laba maalid ka hor ayay ahayd markii dagaal ku dhaxmaray deegaanka Go'andhaale iyo Hurufadhi laba beelood oo walaala ah. Dagaalkaas ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana maanta gaaray deegaankaasi ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku guuleystay inay kala dhex galaan beeri hal diritu ku dhex martay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka warbixinaya sida ay u kala dhex galeen beeli halkaas ku dagaalamay. Halkeegu waa Hurufadhi, waa halkii ay ka dhacday shaqaaqadii ku dhex martay labadii beelood ee walaalaha ahaa saaka toddobadii subaxnimo bishuna tahay sagaalkii bishii saddexaad 2018 ayaan halkan saaka waxaa noo hirgalay labadii beelood ee walaalaha ahaa halkan ay ku dhex martay shaqaaqadii xumayd inaanu kala rarno oo aan qolo walba goobteedii geyno nala galabgalay. Annana waanu dadaalkeeda waanu shaqaynay, intii dadaalkayga waanu qabanay, haddana hawshayda waan sii qabsan doonaa. Haddii aan la hidmo wixii qabya ee noo harsan waan sii dhammaystiri doonaa. Horay meeshii uu ka yimid uu deegaanka u lahaa halkan ayuu deegaanba ula oo halkan degan labadooduba halkan iyo qolo walba meeshii ay kasoo duushay dee meeshii aynu ay deegaanku u lahaa in bay midal qolo walba tagtay waxaan u kala rarnay ceegaag iyo suljug na faraysa wey shaqadaan hadda hayna cidnana maana qabanayn shaqadaasina hadda si wacan bay noogu soconaysaa wixii qaabyaa noo dhimanna waan dhammaystirayna haddii aan la hidmo. Waxaan mahad celinayaa ciidamadan dowladda Puntland sida heerlayda ah deegaankooda iyo dadkooda dirirta ku dhex martay sokeeyaha ah u soo gurmaday. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa xakameeyey xabadu iyadoo ay dhacayso ciidamadan anagu waan wadasa xabadu iyadoo ay dhacaysa ayay yimaadeen. Xabadu intii ay yimaadeen xabadanba kama dhicin, qori furan bay dhex yimaadeen, qorigii furnaa way xidheen wayna kala fogeeyeen. Way ku mahadsan yihiin runtii, waana laa shukri cala waajib. Iyaga madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, taliyayaashooda ciidamada intuu way ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinanaa, waana garanaa oo waan ka markhaati kacanaa waxa ay qabteen. Iid Maxamed Cabdi, Telefishinka Caalamiga Star TV, degmada Hurufadhi.